gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa caasimada muqdisho cumar maxamuud maxamed filish ayaa xilka ka qaaday gudoomiyaha degmada shibis ee gobolkani banaadir iyadoona ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan kuwa laamaha amniga waxaana gudoomiyaha loo wareejiyey xarunta dambi baarista ee cid da waxaana lagu eedeeyey gudoomiyaha degmada shibis arrimo la xiriira musuqmaasuq iyadoona intaasi kadib warbaahinta la hadlay saalax dheer oo ah afeenka maamulka gobolka banaadir بسم الله الرحمن الرحيم وريكتك سو بحدي دوخ مغالده مقدشو اهنا قدوميها قبل كبنادر ايا وحا حلك قادس لوغو سمييي قدوميها دقمده شبس مدن عبد الرحمن سيد علي حسين قدوميها قبل كبنادر اهنا دوخ مغالده مقدشو مركو اركي دستور كجمهوريه الفدرال كسوماليا مركو اركي شرعي مامولك قبلده اي دقموين كدلك اي نمبر لح سوانا بحي لابي توبنكي بيش الله بعد سنت كي كون سغال بقولي سيديتنكي markuu arkay sharciiga maamulada degmooyinka ee gobolada dalka ee nambarkiisu yahay 116 soo baxay 6/8/2013 markuu arkay sharciiga shaqaalaha dawladda hoose ee xamar nambarkiisu yahay 28/20 ee 21/2/1976 soo baxay markuu arkay warqadda sumadeedu tahay maaga gaada shibis eber 27 ee 2020 ee soo baxday kana soo baxday xafiiska gudoomiyaha degmada Shibis kuna saabsaneed amar joojin dhismooyin guriyaha taasoo ah warqadan uu soo saaray gudoomiyihii degmada Shibis markuu arkay sifaha sharci darada ah ee uu dadka deegaanka lacagaha ugu qaadayo markuu arkay qirashada gudoomiyaha degmada Shibis qaadista lacag aan sharciga waafaqsaneen kana hor qirtay gudoonka sare ee maamulka gobolka Banaadir asigoo la tashi la sameeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ku xigeenadiisa wuxuu soo saaray xeerkan qodobkiisa koowaad ee u qoran tahay laga bilaabo maalinta xeerkan la saxiixo waxa xilka gudoomiyaha degmada Shibis laga qaaday mudane Cabdiraxmaan Sayid Cali Xuseen isla markaana loo diray waaxda dambi baarista ee CID-da qodobka labaad dhameystirka wixii dhiman xeerkan fulintiisa waxa uu xilka saaran yahay waaxda shaqada iyo shaqaalaha iyo waaxda xiriirka degmooyinka ee gobolka Banaadir qodobka saddexaad xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu uu saxiixo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyadoona gudoomiyaha uu xeerkan saxiixay maasanadiin faadumo telefishanka shabelle Muqdisho